أقسم أقول وهل كده مناسبة دان أو آه قف كان أذنا أو شكر إلهي نوم ما هاد نقا إسقى كم إذا دات كلام هاد علينا وهي قديجة كلية ما قبنين خوشة بحد وين له وهي قبل عبطة وزارة ده أقسم هذا قط إيه وحية هذا إلا تلياش وقارن مركو حنروا إن أبل مرينا دان سيدا أو قرشيني نوغو كلا قدون سيسان قيب تكوبات يقيب تلبات يقيب تصدحات واي هي سها تلنتالي واه يقيب تكوبات مركا وحان ربنا قدوم بيها قد ديگا إنو سو استاغو أو قروب وان أو إساغا قدون سيو وزير ماريا ليس كو قروب وان أو شوري جيديو إساغا نواكا ميت أوكاد قيبت كواد يا بالمرين تايا لجودة جل يا سيدا درك إنسان وحقوب تديار كوا قدومية قديقة قبل قابضة أنا وزير كوزارة دا ورفا فينتا حلبان محمد عبد حير ماريا ي وزير كوزارة دا اللي ردا ي سبورتيك حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية حلبان قديجة محمد ديري بالمرين تا وقرس أنصاق بنا ينا وحين قن إس أقسمها جودة وزارة دا اللي ردا ي سبورتيك مدن إساق حاش جمعالة وحنا كم تستي بالمرين تا دورك مركز kasi uu ka qaatay dib u soo laabashada garoonka ciyaaraha Muqdisho abaalmarinta xigta waxay noqon doontaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Saadiq Maxamed Maxamuud oo kamid ahaa isaguna agaasimayaashii u taagnaa soo laabashada garoonka ciyaaraha Muqdisho abaal marinta xigta waxa ay noqonaysaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Cabdi Abu Bakar qofal boo halkan abaal marinka gudoomaya waxa uu ku mutay doorkii uu ku lahaa dib u soo noqoshada garoonka ciyaaraha Muqdisho oo aan ugu yeereeno qalbiga Soomaaliya abaal marinta xigta waxaan halkan uga yeereynaa Ayub Ismaaciil Cali agaasimaha waaxda ICT da ee wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo waxqabadkiisa ugu dambeeyay ee shaashadan iyo waxa halkan ka socda ay ka mid tahay abaal marinta xigta waxaan u yeerayaa agaasimaha waaxda sportiga ee wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya taageero badan oo sportigu heysta sacabka ayad ka garateen waa Saciid Maxamed Xasan isaguna agaasimayaashii u taagnaa dib u soo noqoshada tuulada ciyaaraha dalka ayuu ahaa agaasima Saciid Maxamed Xasan waxa uu ka gudoomayaa gudoomiyaha gudiga qabanqaabada ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye abaal marinta xigta waa agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada ee wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamuud Maxamed Samatar agaasimayaashii doorka lahaa ayuu ku jiray dad xildhibaan hore uu ahaa dadka hadda laga sugay tartankii dowlad goboleedyada ee wasaaradda ayuu lambar 1 markaa ka yahay Maxamuud Maxamed Samatar aad buu mahadsan yahay markana waxaan u yeerayaa Cabdullaahi Cabdikariin Maxamed Xiirey agaasimaha waaxda dhalinyarada wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dhalinyaradi malaha waa maqan tahay maanta maana sacab badan u heli lahaa waa tahay saaxiibka Xiirey ayaa markan abaalmarinta isna gudoomaya weli bixintii abaalmarinada ee agaasinka agaasima waaxyada ila taliyaasha iyo holudeenada kale Thank you.
وتاي مركنا وحن ويريا أبو علي شيخ حامد أقاسمها شغادة يا شقالة يا تابرادة وسارادة دلينا دي سبورتك حكومة جمهورية دفتر الكسوماليا دادك ويا أرقا آه دلينا دي وسارادة مركا أيكو سعدان أيو كميديا إجران عبد الله جوجو مذا حقيبة ديوان جلنتا ورادة إياد دلذا هذا لنجرادة مذا حبنان قبل بدن مناسبة هذه جوجان اللي سحب كفديها نيتا قيبة لطلياشة أيام مركز أوجليا waxaan markan ugu waatay ana maxaan ku raadahay markan ugu doobi doona abaalmarinta maxamed shuriyo nur la taliya dhinac warfaafinta wasaaradda dalnimada sportiga xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya saabka well done xigta waxaan noqonaysaa la taliya dhinaca sportiga ee wasaaradda dhalinyarada sportiga xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Haaji Ibrahim Hussein Ali Rombe geesiga la taliya dhinaca sportiga ayaa marka wasaaradda ayaa gudoomay aad u maasiya markana waxaan u yeerayaa engineer Fahad Ali Hassan la taliya dhinaca dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sida shaashada baad ka arkaysaa waxa gudoomi doona abaalmarintiisa engineer Fahad Ali Hassan la taliya dhinaca dhalinyarada ee wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya أبو المرين تعكته وعنو يريا محمد عبد القادر جيرو شرما أركة كاميرمان كا وزير كا وسارد دا لنيرد سبورتيكا حكومة دا جمهورية دا فدرال كا صوماليا صادق أيهو قدوم أيه مركلة وطاي مركنا وحلو قدوم يا محمد عبد القادر جيرو شرما أركة كاميرمان كوزير كوزارة للنادي سبورتيغا حكومة جمهورية فدرالكا الصومالية أبا المرين تحيكتنا وعمركا